kooxaha hubaysan oo looga shakiisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa xalay weerarro ka geystay deegaano ka mid ah ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarada ayaa si gaar ah loogu beegsaday xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee ku kala yaala deegaanada Libixiya iyo Alungu oo ka tirsan bariga ismaamulka Mandera. Ma jiraan wax khasaare nafeed oo uu geystay weerarku, waxaana dhinaca weerarka geystay iska caabin ay kala kulmeen ciidamada amaanka ee deegaanadaasi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay doonayeen inay baabi'iyaan dadka deegaanka sida ay hadalka u dhigeen, hase ahaatee iska caabin ay kala kulmeen ciidamada ammaanka, waxayna codsadeen in ciidamo dheeri ah loo keeno deegaanadaasi. Qor abaara un 6 saacii bare inayna soo weerareen dad qori qabo Al-Shabaab ee aad iyo aad u hubaysan. Meeshaas aad dhib badan xali ka dhacay. Magaalada haddaa la diidin ay kasoo galeen 3 meelood ay kasoo galeen. Marka hore la iska caabi, laakiin marka dambena hadaali ku diiday birta u dhacay. Meeshaas aad dhibkaas ka jira, dad wax ku dhintay hadda ma laha. Laakiin wax saayid oo argagixise oo rasaas iyo baraan aa lagu furay magaalada, bilcaanta ilmaha ay barxeen ilaa waag iska birinay. Xali 6 saac ii bar markii la joogo xali nala soo weeraray. Waxayna naga soo galeen meeshaan oo dhinaca oo lagtaan Libixiya, ninkii aqaanaba waxaa naga soo galeen Tukud iyo Orax Udhac laba dhexdooda. Madarasada ay soo mareen, markay madarasada joogaan ay wiilal yaro iskuulka ilaalinaya iyo ayaga is heleen, xabadaha lagu yar shubay. Wiilasha hadda 4 ay ahaayeen, 3 ay ahaayeen, 3dii markaa 2 cartay odigoo soo hari maya neefkood dameerko aa ku dhintay ay lug ka jabay. Wax anaga bilcaadan wax noogu noqday alxamdulillaah rabbil caalamiin. Ilaahay waxa ku maadaa ilaah wax baan ilaahay nagu gaarsiinay. Laakiin xaalii nimankaas ay rabshaa dagaal uma yareen. Dagaal uma yareen xaalii. Xaalii dagaal uma yareen nimankaas xaalii waxay ku tala galeen yani magaaladan inay dambas ka dhigaan, laakiin uma suureebin. Waa la dagaal mooyle iska caabi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka rabnaa KBR xog inay nasiisa. Sababtoo ah dowladda dhowr jeer aan codsanay, waxaan dhahnay KBR nagu filan nasiisa. May ka dhihin nimankaanay hadda la xilka oo militariga nimanka eeda ah oon guuraynin magaalada aan ka guuraynin imaada oo laba habeen kula baryaa ama habeen kula baryaa waxba kuma qabanaya. Waan kuga carinaa, waxba kuga carinaa ninkeeda. Waxaa la rabaa ciidan meesha fadhiya in noola keena oo dowladdana siisa. Taas waan ka cusanaynaa dowladda. Hadday ka heen miya hana siisa KBR annaga nagu filan oo la hubay inay la siisan dowladda ka cusanaynaa. Dhanka kale, madaxa amaanka ismaamulka Mandera ayaa beeniyay in la afduubay macalimiin iyo dad kale oo muhiima, wuxuuna sheegay in weerarka uu dhacay hase ahaatee aysan jirin wax afduub ah ama dad wax ku noqday weerarkaasi marka laga reebo in dameer rasaastu ay haleeshay. Ismaamulka Mandera waxaa horey uga dhacay weeraro fara badan oo ay geysteen Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti oo badan. Waxayna dowladda dhexe ee Kenya ay xuduudaheeda dhigtay ciidamo aad u fara badan, inkastoo weli Al-Shabaab ay kasoo gudbaan xuduudaha isla markaasna ay weeraro ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Maxamed Cabaar Diiriye, CBA, Nairobi.